wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe a federal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa Kalamaan oo duciyay Allaah leeda arreer Kalamaan oo hasna weedan haa tii hor heesi heesisna maiba kamid haytay hadii hagaar iyo in hujun iska saarna hoobashooda habkooda iyo in hinshaloodana deegaseeri hal is weediyo horta mahama Hubamba habri rase howi magame hami malan ku badali I hosna hadig la kiri wa huruga weera hogol ku badaso heret safe webega humbo yaw lanki hamara dafadi habu kushane fadi ho hunduri ay leka halaye weeri aryamadeeyo anigu waxaan u aqaan heestaas ahugumo ahagagumo ahugumo hola alahanane joy waraan halin ku dheelo saas malka arna aye hungolka halgaaldoy hagar ii hujilan hola halhanano joy yakeri arooda waxa kala siri hola dudunka ka jirte hala aamino arada warmadeeyo hasana aadan saas waayse aleyo kare muxuu yiri war dadka ku nool koofur galbeed oo heesgan ku baraarujinayay inay beeraha fashaan xoolaha xanaaneystaan shabaab aad dibaato ku haya oo ay ka shaqeeyaan la yihiin shabaabka naftiisana habeenka sicirka looga soo dhaca oo asna dibaato kale haysta marka dulka dadka ku noolay waa isku dhiban yihiin beerana lama falan karo warsaal macallin ciise markuu heesta sameeyay shabaab lama aqoon dadku baraarujinayna baad lagama qaadi jirin ilmo oodna isma qarxi jirin wax garad koodana lama biray jirin waraadiya isaas tahay dad dul nabad iyo barwaaqo jooga loo hadlay maxaa ka qosay dadka maanta jooga oo hadda shala maanta ku ilaa umay nala maraysa waraada koobaan abdulduux wuxuu yiri ruux hadow shabaab yahay shartu waa u fududahay arooda aniga waxaan maqli jiray waa shay macane cunna malaayga maalkeena weeye cunna malaayga marna laga marme cunna malaayga war maxaa malaay cunaa badeenni maraakiib shisheeyoon habeen iyo maalin istaageynba wixii maal iyo malaay ku jiray xaalufinaya la yiri annaguna way isku mashquulsanno war kama hayno xageedaba lama dhugto arooda inkaartan intay nooga timidne gooyo adigana bad maxaa ka galay sagaaran kugu ogeyne aroo waxba ma ogidee bad ii birib waxba ma noo badbaadin warnimaya warnana roogna wiliyeen ka gayli jirteena reisul wasaariga wal magaabay yaa okay arroo war ma isiine waxaan dagaystay madaxweyne farmaajo oo hadlaya waagii uu raisul wasaare qeyre magacaabay waan wada joogaynaa ma u yiri nabadiin oo la iskaana eri maskaxdeydaas ku shaqeynaa markuu dhahay miya wax dhanba la sugaayo bal inuu sida dhaamo ku sin aan islahayn maxuu saakana sheegay war anaga idin sheegayna warka naga suga madaxweyne farmaajo waagaas wuxuu yiri anigoo sodon casho xaq u leh inaan raisul wasaare ku soo magacaabo ayaan waxaan ku soo magacaabay 16 casho anigoo diidaya in waqti dambe Soomaali ka lubo baarlamaankana waxaan ka codsanayaa degdeg inay ku ansixiyaan raisul wasaarahana waxaan farayaa inuu 15 cisho ka yar golaha wasiirada ku soo magacaabo sababtoo ah ma rabno in dadkeena waqti ka lumo Soomaali horaa waqti uga soo lumay hal daqiiqo nagama goodo oo beer daraa war madaxweynuhu hadii uu shala diiday in Soomaalidu waqti ka dumo maanta ma hawo aqbal inuu waqti ka dumo war madaxweynuhu shalay wuxuu dhahay 19 haystaa maantana wuxuu yiri yaa la yiri 19 dastuurka kuma taal markaan doonaana keenaya marka waagi hor dastuurkii 19 ka akhriyay tolo yaa qaatay war ma gudoomiye muddeen hadda ka hor idin dhihin dastuurkii waa la xaday yaa qaatay waa max waraana mayba ka aalay muddibad sidii la sheegay inoo kamid ah tirheed indha koo ku yiraahdo raisul wasaaraha war maxay tahay muddo koro saa sheegaysa in waqti ka lumay ma ogol yahay buu yiri arooda madaxweynuhu hadda waxas magacaabo waaye aad muuleeyahayne war waxaan maqli jiray daruuf ma la isku diida
دارو دودا غبا رياضة علي نحل محمد الله ونحرسته هذا كور وحوير إرسق عشمات قاريون سيندلو قالين ونسق اللي في تقول له سوى مسيدة واي صدن سنانين كي قاريو سلاح دو دير باشا ونسو جنة قاد له سوى مسيدة واي سد حسنا نويل سين قران لوغا سمع واي ون أبيه صوف أجرن ساقنا كاف روجر ون صبح قميسات قلين سوى مسيدة واي كدبنا وحو كساقة تما هو سد حسنا يا سعيدة وصار صانا يا سورابا سد حسنا يا سعيدة وصار صانا يا سورابا هيه ورث لنا كسبوان كألان نهريس لكن سوين تيوس مركز انتين ولا يتري جاي كتير عندنا نهايسته أراد أبوان كاسمت منيني واتون تي وروح ليري وهاي وعد بنادي مركو عاد اللي مشكتو أتصدر مركو شديو على كلوديبو عشادو حفيز كودو عيدان هورا جيستو مركاسو عريرين النغضاء عيدين ويسا إساقون درار عيلك جينوم بي عبسينين عقبانا اوغلين بولا ايمان ايغو عليا عاشق كورسي ووحي عير تكاد كورسي جاسا عاشق مدح وين مدح وين كولي دهاي مدي جيرني هلا لاغا كحستمي يا عدود لا اشكت نوا مقلي جرا ورور ما هيسين جدي صحافه هيد ولا سو دغتي نو كلا وده نو كلا وده كي ما ينو صحافه ها وري غارق ان ليال انا اراد وحل سويدي محمد كلامان اي صحافتنا ما اسك غلي نبي عبورينو هداي تيماد ان ان جيت كان ليسغو اماهي ورفد كودير ممنوع من مركز ور ارغ مقل افكان حرمي ابي لابتي ور وحان مقل جري اما افغاده حرام افغو ياد ورانين ماي بديغ جري ابوت بانشيرين حقيقو افكي با شوغدا غباي ورنمي ودنا لو والتين حيركي ورباهينتا اي حتى كور لبد كول بارلمان كان سخيين او صحافته اي كعبنيسي بعد ورباهينتو واكو مدحوينها كعودسد انو سن صحيحين صحافتنا وكيله كل مي مدحوينو وحونا كبلن قاداي انو لتاش سمين دونو لكن هدا هبين مدوين لا صحيحاي ايا مانتا عداتي وحانا سو بندغي مهدي غولدي ماري عداله عبد نورنا dan ayay ka fadhiyeen baan mashaariyaashii miya warka ay dhaxgelinayna waxay dhahayn maanta wixii ka dambeeya xeerkaana la dhaqan gelinaya madaxweynuhuna waa saxiixay hadda maanta saxaafadu waxay ku baraarugeen xeerkii waa la dhaqan gelina marka afkiina inaad haysatina ma idin ronta arriyadaha nintaad qaado xumba cuska yaa la yiri madaxweynaha raysal wasaara laga sugaayo ma saxaafad saxiix ah u galay war gudoomiyaha nabad iyo nool mahdi guulad wuxuu yiri qodobada saxaafada ay ka caabanayso ee xeerka ku jira markii la dhaqan galiyay kadib ayaa wax laga bedeli doona warkaas aan mar iyo sheegow madi dabaan mariid leh isku dhawaa wala ka bedele ma aha arriyadaha naga shibdhaa mugi midii calool ku tagta kadib aan laga bedeli doona mugi xeeri ii fandhaal kala dhacan miya warnimada taariikhda Soomaaliya waxa laga bartay dadka markii hadalka loo diido in ficil ka soo baxo warqadabada saxaafadda lagu cabrunayo waxay soconayaan muddo gaaban ee dawladdu waartay marka dul qaatay intaas yar ya hadalku waxa miya afmal ababurun waan ukun amal guban gubo sasmiya warnimada Soomaalidu waxa ku maamada ol horti lama jabo madaxda maanta xeerkan fulinaysa mar dhaw iyagaan bucaarad noqon doona iyagaana u baah doona saafad xora waxba yeesayda wareerin nimay anigu waxaan isleeyahay fahad yasin mu'arad noqon maaye hadal bacid timaado la jiraya aro waaba yaabe gabaldey miya maya joker waay arriyada goorba waa jirjir role iga wada warka joog xabsiga aad albaabkiisa garaacaysanayo warnimiyo madwiina ogdin markii hore saafad si sun jeelay haatina meel dheer ma seen ku jiro baado loo adbiyo leen fadheede waa la aray intii uu saasin ku jeelay la usuga arriyada reer xamar weyna waxay dhahay jireen luuq luuq marow laas laamigaas imaaha waxa kale reer xamar weyna dhii jireen anjaarisay u kala koreysa loo kala qaada Itoobiyaanka wali baareena zuri zuri yimaad Allah Farid magan Allah ya magan Rasuul warwar ma haysiina siyaasadii Soomaaliya halanay ka onkoday xarunta beesha lixaad hayee kala guur mugi la gaaro ma hay aadi jirtamiyay bariga na joogta warna miyow niman shulay dheele wa ma eri jareena madiyo dheele luhumaata lan doqay wa meelan fidiye ogda sheegi salaan aw salaan sheegi salaan aw salaan eri jareena aw salaan leeba ma tahay
war maxaad u leeyahaysiin soo lama dhin umadii tashanayso waa loo taliya aryaadaha ma waan hore loo dhihin waxaad ceebtu taqaan dad bay amalkiisa tahay war miyaan hore loo dhihin wixii nin ka harrogooda nin ma ku xashaasha ana talada meelaha ku baaso eedan goraday sidii hadda koor riidi dheriga madaga galati amal dheriga ha jibi ariidana ay goor yooli amal lahayr doona war waan nala waalateen warka naga suga halana waxa ku shiray madaxdi xisbiyada madasha qaran iyo ugaasiyadii beesha lixaad waxaan u maleynayaa in la jeexay qadkan ku socon lahayn muddo kale guur war maanta waxa kale la sheegay raisul wasaarihi hore xasan cali khayre war ma haysaa suu fugaas xilkiiba ma wareejine war naga suu warka isaga hore u yiri xilku waa meerte maanta khayre waxa laga wacayaa la yiri xirada halane waxaana la kulmay madaxda beesha caalamka waxa kale la sheegay in dawladdu isku dayday in khayre laga hor istaagin oo halana galo hase yeeshay isjid dari u citaab badan kadib waa la fasaxay war nasiib uu leeyahay hadaan taleefanka lagu dhageysan waxaan shalayto yelaad mantana la yaaba aan maqli jiray war waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey adduunyay waa iyo badan noloshuna waa iska cashare raisul wasaarihi hore inta la celinayay jeneraal saadiq xagow jiray war jeneraalka maroorihi badoolo ka tirsadiya ka ahle war raisul wasaare khayre raggiisii hore sheekh shariif iyo xasan sheekh waxay qabaan u la qaba war ma haysiin geedda soomaali layna dhaqamo badan oo xun ayaa ku soo kordhay siifa wax ka darnaa ku soo kordhay miya warsaas waligaa jirteen aan dhageyso war sheekh waxa ka dhacaa la yiri oday 100 sano jir in aan qabiil loo dilay waliba gurigiisa lagu dhex dilay yaa rab in isdaal la diiday markaas war soomaali qabyaalada lagu falfalay mana xishooto waxa islaynayo odaga 100 jirka aanada u dilaya waa dad ehela war dadkaas ma maqal miya umad yahay qabiilkiyo qaranimadu waa laba aan isqaadi karin oo waligood isqabaneyn war rafiiq qabyaaladii aan arreer hebel ka wacan umad hore lagu ragee inay raran iyo dab tahay raxmaankiina abuurtay iyo rasuulkeena ka digay adduunka raaxaan rabaa aakhira raxmadiisa weyn amarka rabbi qaadan ma walle waa maan ribaday ra'yiga soomaaliyeed war soomaali gabyaalada rogday guraan mal saaro soomaaliyeey anigu waxaan idin dhihi lahaa ayow qabyaalada idin qaribte quraan miya idin qaba qabyaalada idin qaribte quraan miya idin qaba haye war yaa qabiilku maxumee qabyaalada xuna isku qaldin arashib nagaa inta to kala wadaane war madaxweyne waa wuxuu yiri walaalaha isdilay deegaanka ay ku sugiin barooqada taala ma dhameey karaan madiyo isbaryaraayaan ka baraarugaana banaanka ma ku gaado aryaadaha qeyladaan lama rabee qarannimaa la rabaa xaggay taala qarannimada lacagta daba socoto qabiil waxba lagu qabsaday maxaa u diideysid waa qabiil ku dambe ma hada qabiyala taa har qadam miska daftin oo qabiilka lugaha qabiilka nagaa taga qabiyala taa leeyd kamadoobeeyay